مسؤولين كسر دو سرد وح برشاد الصومالي لان ايا بوقت منهج كوح برشاد اي دوكسية ده هو سد حيكا قيبيي مقالة بران اي حرون تا قبل كبران بوقت اسي منهج كوح برشاد ايا وحا كود دي غي اسلامر كاسينا وقود تلقال اي ان دمان دوكسية ده هو سد حي اي دل كاللو قيبيو مدحوينا الصومالي لان موسى بيحي عبدي مناسبة دي قيبين تا بوقتا ايا وحا لقو قبتاي دوكسي ده هو سد حي اي سيني اي مقالة بران وحا وقورين بحال كاسي كادلي عبد الله سعيد تاما وكو أدلاي أفكا دوكسيغاسي إستغونا فافاهين كبحيي مهمدا إليه بواكتاسي وحان آد وقفر أحسننا هاي كدوكسيهان دوكسيغا هوسد حسيني باران أو آه دوكسيغي أساسيغا وها قوبلا كان أما دقمدان باراميت آد إي آد وحانو ساك وقفر أحسننا هاي وانو دريمينا فرحادان لكوبي كرين فرحادان وحا ربي سبحانه وتعالى يام مهدا إسكاله إلهي كدب وحنو مهد علننا مدحويناها جمهورية الصومالي الآن مدن موسى بيحي عبدي مدحويناها سو اقود دايقاي ارضايدا إني هلان منهج كودي وحبرشادة وكمبوليدا بوكتي سيمستر كي كالهوريتو لقائي بينا يي ايام مانت بلاش لغو سينية وحيقنا هالكاسي كاللي قار كمدا ارضايدا اي والدين تي مناسبة داسي كاسو قيب قلي ودامان تود با كم مهد علي بوقتا لسو قرسي يي waxaan halka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo soo gaarsiisay agabkii waxbarashada oo dhameystiran maanta gobolka Baran waxaan aad iyo aad ugu sii mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biix Cabdi sidoo kale waxa halkaasi ka leeyahay simaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Keyse Maxamuud Caartan oo faahfaahin ka bixiyay qorshaha dhinaca horumarinta ee waxbarashada waxaan maanta halkan aanu nimi inaan gudoosino waqti dugsiga hoose dhexe ee dhamaan gobolka Baran waxaan halkan aan ku cadeynaynaa in wasaaradda waxbarashada guud afkeeda aan ku hadlayo ay ka go'an tahay inay gaarsiiso agabka waxbarashada kormeerka joogtada dhismayaasha dugsiga gobolka Baran guud ahaan waxaan dirdir gelinaynaa dhamaan hawlaha wasaaradda waxbarashada insha Allah waxaan rajaynaynaa in mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashadu ay kormeer ku iman doonaan gobolka Baran gudoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Baran Fosiya Jibriil Cali Salaada oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ay ardayda iyo macallimiinta iyo waliba sidoo kale waalidka gobolka Baran u soo jeedisay inay ku faraadeeyaan isla markaasina ilaashidaan buugtaasi loo qaybiyay shan iyo saddex iskuul baa buugti loo sidaa laga soo bilaabo halkan marka laga tago dhahar buraan laas qoray ilama iyo baraagaha qol kala dhac intaas oo dhan tuulo magaalo degmo gobol inta waa gaarsiinayna hadii lahay waxaan anagu buugtan ku wareejinayna maamulka iyo waalidka ardayda dhalay waxa weeye buugta lagu soo tabcay sidii oo masaafada inta leeg soo maray waxa la rabaa sidii loo dhaqaaleyn la aad iyo aad baan ugu wahamahad celinaya wasaaradda waxbarashada oo wasiirka yaagaasimuhu ugu horeeyaan gabagabadii munaasabadaasina waxa ka hadlay maayirka degmada Baran Cabdalle Maxamuud Faatax iyo gudoomiyaha gobolka Baran Cali Xuseen Soomaali oo labadooduba si isku mid ah uga mahadceliyay deeqdan waxbarashada ee gobolkooda la soo gaartay waxa la ino keenay manhajkii waxbarashada dugsiga aasaasiga ah runtii waxa aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi maadi lahaa Maxamed Gaarsiin wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad xil isaga saartay mas'uuliyadaas waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo na soo gaarsiiyay hadiyadan buugtii ardayda ee manhajka waxbarashada waxaan leeyahay madaxweyne waa ku mahadsan tahay weyn na soo gaaray waxaan ku dahfurnay iskuulka hoose dhexe ee Siinay عبد الرحمن احمد السرستار تي في ارغابو